गाड़ी की फैसल Thank you.
البطل ايه مقالده هرقيسة هلكن ايه صعد كبلابين احزاب المعارض كاي سومالي لان كواسي وهلكن ايه سبو صبحين شعبي هذا تربى ذنب يقو شعبي قاسي موتيني شعورته اذا ايه كنت هاقيريا احزاب المعارض واحد يشير يوايا ورد الله سبحانه وتعالى نيوم يريها انه قدم ايه وده هلا كينا وهذا كينا واحد لنا حق واحد موتيننا بدرين كينا waxaan u jeedaa mudaraabo u dhaca markii markaa dawladda markaa jeedaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo mid distoor baashab iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgelyo midkii oo dawladda way ku fashilantay sidaa awgeed waxaan doonna waaya mudaraabka waa la fasaxay waa la inoo ogolaaday waa isla dhamaysanay waa sharci haddii ay makayna yidhaaheen wadooyinka inaga xidhaan xarunti wadani baynu tegaynaa xarunti wadani imankaasa xabad lagu dhuftay oo xabad lagu dhuftay ma geeyaan shacabku xabad in lagu dhufto xaq loogu ma laha xaqiiqda oo dhin weeye ma ogolin ma ogolin waxaanu doonaynaa in isbeddel la sameeyo nololeed dadka maciishadoodii iyo noloshoodii ciriiriga ku jirto in isbeddel la sameeyo ee maamulka ku fayl garoobay meesha laga saaro maamulka ku fayl garoobay ee ku guuldaraystay in meesha laga saaro waxaanu doonaynaa in doorasho dhacdo saw doorasho dooni maydo doorasho aynu doonaynaa nabadgelyo aynu doonaynaa horumar ba aynu doonaynaa waxaan oranahay joojiya waa fayl garowdeen waqtigiinni waa dhammaaday waqtigiinni waa dhammaaday nadaafa waqtigiinni waa u dhammaaday nadaafa waqtigiinni waa dhammaaday nadaafa bulshada dhaafa waqtigiinni waa dhammaaday nadaafa hadda waa laba daqiiqo saddex daqiiqo horteed in xabad lagu dhuftay u joogi mayno laakiin arrimaha waa dad lasoo diray qofka waxaa samaynayaa ma aha ciidamadeennii innaga inoo damqanayay ciidamadeennu waxaa ma sameeyaan waxaan idinka codsanayaa inay idin xajisataan halkiinna nambarkeennana annaguna waxaanu nahay kuwa idin horgelaya sidaasay noo ballana halkan oo cusbitaalka amal garaan ee magaalada hargeysa waxaa la soo gaadhsiiyey dad waxyeelo ka soo gaadhay mudaharaadkii ka dhacay magaalada hargeysa ee degayeen xisbiyada mucaaradka soomaalila sidana la xaqiijiyey ku dhawaad 10 qof oo dhaawaca iyo weliba 2 qof oo dhimasha ayaa la soo gaadhsiiyey cusbitaalka amal garaan oo halkan aan hortaaganahay xildhibaan qadar cali xakin iyo bulsho kale oo ku sugnayd cusbitaalka hortiisa ayaana saasi noo sheegay markan amal garaan hospital niyo hargeysa ku yaalla haddaan galay waxaa yaalla 6 dhaawaca iyo hal nin oo dhimashaa nin dhalinyara oo dhintay iyo 6 dhaawaca yaalla dhaawacu kala duwan yahay qaarkood uu culus yihiin qaarkoodna waa dhexdhexaad marka ninkaa dhintay feeraha ay kaga dhacday rasaastu marka uu dhiig baxay dhiigbax buu dhintay si dhakhtarku ii sheegay bilidi buu dhintay marka waan ka xumahay in maaragtay rasaas nool loo adeegsaday mudaharaadayaal aad baan uga xumahay waxaan leeyahay dadka waxaan leeyahay lagumanayo jabi karo hal nin laba nin saddex nin oo dhintay ama 100 qof oo dhintay lagumanayo jabi karo lamananayo jabi karo waa la adkaysanaya biidnillaah waa guud ahaan hargeysa waxaa la xidhay ilaa 5,000 oo askariin ka badan baa markaasi haysta marka way xidhantahay hargeysi meel walbana afaaf walba askar baa ku xidhan arrinka waxaa ka sii daray hadalkii xalay uu jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu ku tilmaamay dadkii muwaadiniinta ahaa dad maaragtay reer xamara kelmaddaasoo ah kelmad in badan lagu xalaashtay dhiigga dadkeenna kelmaddaasoo ay tahay nasiib darro in la maqlo runtii waxa weeyaan waa arrin nasiib darraa mudaharaadayaashu wax huba may sidan waxay ahaayeen nabadgelyo kusi nabadgelyo ayay mudaharaadayeen marka masiibadaasaa dhacday maanta rasaas baa ku dhacday dhammaantood meelo kala duwan bay kaga dhacday qaar boodada kaga dhacday inanka dhintay feedhaha ayay kaga dhacday deedna wuxuu sameeyey dhiigbax aad u fara badan buu sameeyey
dhiig baxaasoon u dhintay marka runtii waxaan moodaysay in ayna soo weerareen cadow shisheeye inuu soo weeraray baad moodaysay waxa qurux badan oo wanaagsan madaxweynaha dalka maanta ka taliya mudane muuse bihi cabdi in dalka kan isagoo nabada nabadgelya oo marka aan tiirada uu saarna ka soo noqon inuu maaragtay wadaxileedkiisu dhammaado muddo kordhinuhu waxyaaba iska dhici jiray badanka waana waxyaaba laga yaaba inay iska dhacaan laakiin muhiimaddu waxay tahay in uu daneeyayaasha siyaasaddu ama stakeholdersku inay go-aanka wada gaadhaan suuragal ma aha in la yidhaaho cidii maaragtay wax talaa ladin siin maayo ama laga tashan maayo masiirka ummadda tan marka waxaan leeyahay madaxweyne adigu haddaad dalka ka tegayso dalkoo burburay okay dhib ma jiro haddaad ka tegayso dalka oo nabad qabana aday kula jirtaa maanta saad doontaa yeel si alla sida kuwa qurux badan adiga yeel dadkani waa dad doonaya xuquuqahooda waana dad doonaya inay maaragtay xuquuqda dastuurigay leeyihiin ah inay hala dalka kan talo ku yeeshaan dalka ka decisionka ama go-aamada waaweyn ee ka dhacaya ay qayb ka noqdaan marka adigu dadkani waxay dalbanayaan xuquuqaha marka madaxweyne adiga si alla sida kuwa qurxa badan yeel waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim in dadka kani ay markaasi xuquuqooda heli doonaan maanta magaalada hargeysa waxaa ka dhacay wax la odhan karo waxaa suuq dad shacaba oo iskoodu soo baxay oo aan faralaab sidin oo aan waxba sidin ayaa xabadda kor iyo hoosba loola dhacay cisbitaalkan oo keliyaan ag taaganaa lix dhaawac iyo mid yaala maxaad cid kalaba waran doontaa maanta muuse bixi go-aan buu qaatay in shicibka awood dareenkooda doonaya inay cabraan ay ku muujiyaan rabitaankooda uu geliyo ciidan uu geliyo maanta go-aankaasuu qaatay waxaan u sheegaynaa bal muuse bixiyow maanta hadday afar dhimato iyo hadday toddoba dhimato iyo hadday soddon dhintaan soo maad garin diyaar baa loo yahay hal allaale halkay ku geyso iyo halka allaale hal allaale halka aad ka soo noqotay ayaynu ogaan doonaa insha allah ma garatay waxyaabaha maanta meesha ka dhacay haddaad goobjoog ahaan laydeen waxa loo madoobaystay ee internetka loo gooyey waa wax uu muuse bixi ka bareerabahay soo maad garan maanta somalilandna waxay cagta saartay waddadii burburka cidda ku faa'iidaysa iyo cidda wax ka helaysa waa muuse bixi muuse bixina imika waxaan u sheegaynaa waanu noo qorantay oo tii hore hablaalkaasaa noo qoran oo mididka wadhan halka noo wadhan baa noo qoran hadduu midhaan naga hadhina taasaanu mari doonaa insha allah waxaan u caddaynayaa bulshaweynta ku dhaqan reer somalilan oo dhan khaasatan caasimadoon joogo dhakhtarkaa imika aan joogo intaan joogay waxa aan ku arka anigu indhahayga lix qof oo dhaawaca iyo laba dhimashaa waxay taasi caddaynaysaa inay tahay xasuuq aan loo bereydhin oo toos oo caddaan oon loo soo gabanin ayaa wada arkaysaan waxaan u caddaynayaa madaxweynaha iyo taliyihiisaba ina almuluuku idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha buu ilahay qur-aanka ku yidhi hadday boqorradu tuulo galaan way fasahaadiyeen ballan waxaan kuugu qaadnay oon ilaahay ballan kugu gallay lixdaa dhimatay iyo inta kale dhakhtarka weyn taallaba in ka badan inay kaaga dhimataa aan kugu nimaadnaa hoygaaga wallaahi maanta ceeb weyn baa somalilan ka dhacday lagama sheegan karo runtii waxa hargeysa iyo guud ahaanba somalilan ka dhacay xasuuq baa ka dhacay yacnihii cusbitaalkaan hortaaganahay amaal de ilaa saaka ilaa maanta dhaawaca waa la sii wadaa wuu tiro beelay meydku wuu tiro beelay dadka waxaa geysanayaanna waxa weeyaan waa dad la garanayo weeye waa mas-uuliyiintii waddanka weeyaan madaxweynuhu ugu horreeyo dad masaakiin ah oo shacab ah oon dhibaato wadin oo si salmi ah u bannaan baxaya ayaa rasaas nool loola dhacay waxa mas-uuliyaddeedana waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka waxa mas-uuliyaddeedana waa maxamed kaahin waxa mas-uuliyaddeedana waa dabagale oo ah ninka maamulo booliska dad dhallinyaro ah oo masaakiina oo si salmiya u bannaan baxayay maanta in xabad nool lala dhaco ayaan darro weyn weeye wax la ilaabi doono maaha waa wax quluubta dadka hargeysa ku dhaqan ku qoran yacnihii jenosaydhka tani xasuuqanna waa xasuuq cid gaara loo wada weeyaan yacnihii sida dadka loo laynayo ee axmaqnimada ay ka muuqato sida dadka loo gardaraysanayo sida dhallinyarada loo taarget garaynayo yacnihii waa xasuuq weeye waa wax cid gaar ah taarget cid gaar ah weeyaan mas-uuliyaddeedana cid gaara ayaa yeelan doonta muuse bixi iyo madaxweynaha dalkana waxaan u sheegayaa lagaagama hadhi doono tan iyo tii hore dhacday maxamed kaahin lagagama hadhi doono tan dhacday iyo tii hore dabagale
لگم هری دو نتر ما تر دعایی تیاره این ما داد این تیه این ما داد او و دیگری ویان و رو حیجی و واحد که انشالله تعالا ما تیه بری طلبه و واحد مسئولیت دل قاید دوتن سومالی لان داو عوین ایا ما تو سوگاری دموکراتیه دی داو عوی با سوگاری عب آن لگش شکن کریم با سومالی لان کد عادی واحد يعني هي ودقال تارجت قار إدقار آل قوة ويان وأنا لقوة حساب تم دونا تذكر نمي لابي دونا إن شاء الله تعالى والشرعي هذه أي مكان يراهن والدوي كان يحيدين كرسي وين وصلنا الله أكبر صلى الله عليه وسلم والشرعي هذه أي مكان يراهن والدوي كان يحيدين وسيرك الداخل وهذا لها هل كسر قوم دين وفرها وحنا مرنا سيلة دين مرنا هل كسر علينا حرم تاسين تجينا دروب سين بحي دروب سين تجينا وين دروب سين كما يمكن أن يكون هناك أمان كيرالية، كما يمكن أن يكون هناك أمان كيرالية، كما يمكن أن يكون هناك أمان كيرالية، كما يمكن أن يكون هناك أمان كيرالية،
halkan oo cusbitaalka amal garaan ee magaalada Hargeysa waxaa la soo gaarsiiyay dad waxyeelo ka soo gaadhay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee dhigayeen xisbiyada mucaaradka Soomaaliya. Sidana waxaa xaqiijiyay ku dhawaad 10 qof oo dhaawac iyo waliba 2 qof oo dhimasho ayaa la soo gaarsiiyay cusbitaalka amal garaan oo halkan aan hortaaganahay. Xilmaan Qadar Cali Xakin iyo bulsho kale oo ku sugnayd cusbitaalka hortiisa ayaana saas noo sheegay. Markan amal garaan hospital ee New Hargeysa ku yaala haddan galay waxa yaala 6 dhaawac iyo hal nin oo dhimasho, nin dhalinyaro oo dhintay iyo 6 dhaawac yaala. Dhaawacu kala duwan yahay, qaarkood waa culus yihiin, qaarkoodna way waa dhexdhexaad. Marka ninka dhintay feeraha ay kaga dhacday rasaastu marka uu dhiig baxay, dhiig baxay uu dhintay si dhakhtarku ii sheegay, bleeding uu dhintay. Marka waa ka xumahay in maaragtay rasaas nool loo adeegsaday mudaharaadayaal. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dadka laguma niyad jabi karo hal nin, laba nin, saddex nin oo dhintay ama 100 qof oo dhintay, laguma niyad jabi karo, lamana niyad jabi karo. Waa la adkaysanaya biidnillaah. Guud ahaan Hargeysa waxaa la xidhay ilaa 5,000 oo askariin ka badan baa markaasi haysta. Marka way xidhantahay Hargeysi, meel walbana afaaf walba askar baa ku xidhan. Arrinka waxaa ka sii daray hadalkii xalay uu jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu ku tilmaamay dadkii muwaadiniinta ahaa dad maaragtay reer xamara. Kelmaddaas oo ah kelmad in badan lagu xalaashta dhiigga dadkeenna, kelmaddaas oo ay tahay nasiib darro in la maqlo, runtii waxa weeyaan waa arrin nasiib darro ah. Mudaharaadayaashu wax huba may sidan, waxay ahaayeen nabadgelyo kusi nabadgelyo ayay mudaharaadayeen. Marka masiibadaasaa dhacday maanta, rasaas baa ku dhacday dhammaantood, meelo kala duwan bay kaga dhacday, qaar buudada kaga dhacday, inanka dhintay feeraha ayay kaga dhacday. Deedna wuxuu sameeyey dhiigbax aad u fara badan buu sameeyey, dhiigbaxaasuna u dhintay. Marka runtii waxaad moodaysay in ayna soo weerareen cadow shisheeyey inuu ina soo weeraray baad moodaysay. Waxa qurux badan oo wanaagsan madaxweynaha dalka maanta ka taliya mudane Muuse Bihi Cabdi in dalka kan isagoo nabada nabadgelya ah oo marka aan tiirada uu saarna ka soo noqon inuu maaragtay wadaxileedkiisu dhammaado. Muddo kordhinuhu waxyaabo iska dhici jiray badanka, waana waxyaabo laga yaabo inay iska dhacaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in uu daneeyayaasha siyaasaddu ama stakeholdersku inay go'aan ka wada gaadhaan. Suuragal ma aha in la yidhaaho cidi maaragtay wax kale ah ladin siin maayo ama laga tashan maayo wasiirka ummadda tan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adigu haddaad dalka ka tegayso
dalka burburay okay dib ma jiro haddii ka tagayso dalka oo nabad qabana aday kula jirtaa maanta saa doonta yeel si alla sida kuwa qurux badan adiga yeel dadkani waa dad doonaya xuquuqahooda waana dad doonaya inay maaragtay xuquuqda dastuuriga leeyihiin ah inay dalka kan talo ku yeeshaan dalka ka decisionka ama go'aamada waaweyn ee ka dhacaya ay qayb ka noqdaan marka adigu dadkani waxay dalbanayaan xuquuqaha marka madaxweyne adiga si alla sida kuwa qurux badan yeel waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim in dadka kani ay markaasi xuquuqooda heli doonaan maanta magaalada hargeysa waxaa ka dhacay wax loodhan karo waa xasuuq dad shacaba oo iskooda soo baxay oo aan faranlaab sidan oo aan waxba sidan ayaa xabadda kor iyo hoosba loola dhacay cisbitaalkan oo keliyaan agtaaganaa lix dhaawac iyo mid yaalla maxaad cid kalaba odhan doontaa maanta muuse bixi go'aan buu qaatay in shicibka awood dareenkooda doonayay inay cabiraan ay ku muujiyaan rabitaankooda uu geliyo ciidan uu geliyo maanta go'aankaasuu qaatay waxaan u sheegaynaa bal muuse bixiyow maanta haddii afar dhimato iyo hadday toddoba dhimato iyo hadday soddon dhintaan soo maad garin diyaar baa loo yahayay hal allaale halkay ku geyso iyo hal allaale halka aad ka soo noqoti ayaynu ogaan doonaa insha allah ma garatay waxyaabaha maanta meesha ka dhacay haddaad goobjoog ahaan laydeen waxa loo madoweystay ee internetka loo gooyey waa wax uu muuse bixi ka bareerabahay soo maad garan maanta somalilandna waxay cagta saartay waddadii burburka cidda ku faa'iidaysa iyo cidda wax ka helaysa waa muuse bixi muuse bixina imika waxaan u sheegaynaa waanu noo qorantay oo tii hore hablaalkaasaa noo qoran oo midadka wadhan halka noo wadhan baa noo qoran hadduu midhaanu naga hadhina taasaanu mari doonaa insha allah waxaan u caddaynayaa bulshaweynta ku dhaqan reer somalilan oo dhan khaasatan caasimadoon joogo dhakhtarkaa imika aan joogo intaan joogay waxa aan ku arkaa anigu indhahayga lix qof oo dhaawaca iyo laba dhimashaa waxay taasi caddaynaysaa inay tahay xasuuq aan loo bereydhin oo toos oo caddaanoo loo soo gabanin ayaad wada arkaysaan waxaan u caddaynayaa madaxweynaha iyo taliyihiisaba ina almuluuku idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha buu ilahay qur-aanka ku yidhi hadday boqorradu tuulo galaan way fasahaadiyeen ballan waxaan kuugu qaadnay oon ilaahay ballan kugu gallay lixdaa dhimatay iyo inta kale dhakhtarka weyn taallaba in ka badan inay kaaga dhimataa aan kugu nimaadnaa hoygaaga wallaahi maanta ceeb weyn baa somalilan ka dhacday lagama sheegan karo runtii waxa hargeysa iyo guud ahaanba somalilan ka dhacay xasuuq baa ka dhacay yacnihi cusbitaalkaan hortaaganahay amaal dee ilaa saaka ilaa maanta dhaawaca waa la sii wadaa wuu tiro beelay meydku wuu tiro beelay dadka waxaa geysanayaanna waxa weeyaan waa dad la garanayo weeye waa mas-uuliyiintii waddanka weeyaan madaxweynuhu ugu horreeyo dad masaakiin ah oo shacab ah oon dhibaato wadin oo si salmi ah u bannaan baxaya ayaa rasaas nool loola dhacay waxa mas-uuliyaddeedana waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka waxa mas-uuliyaddeedana waa maxamed kaahin waxa mas-uuliyaddeedana waa dabagale oo ah ninka maamula booliska dad dhallinyaro ah oo masaakiina oo si salmiya u bannaan baxayay maanta in xabad nool lala dhaco ayaan darro weyn weeye wax la ilaabi doono maaha waa wax quluubta dadka hargeysa ku dhaqan ku qoran yacnihii jenosaidka xasuuqanna waa xasuuq cid gaara loo wada weeyaan yacnihii sida dadka loo laynayo ee axmaqnimada a ka muuqato sida dadka loo gardaraysanayo sida dhallinyarada loo taarget garaynayo yacnihi waa xasuuq weeye waa wax cid gaar ah taarget cid gaar ah weeyaan mas-uuliyaddeedana cid gaara ayaa yeelan doonta muuse bixi iyo madaxweynaha dalkana waxaan u sheegayaa lagaagama hadhi doono tan iyo tii hore dhacday maxamed kaahin lagagama hadhi doono tan dhacday iyo tii hore dabagale lagagama hadhi doono tan maanta dhacday iyo tii hore inamadaa dhintay iyo inamadaa dhaawacii waa dhiigaygii weeyaan waa dhuuxayagii waa wax aad ka insha allahu tacaala maanta iyo biritoolaba waa wax mas-uuliyaddeeda aad qaadi doontaan somalilan dhaawac weyn ayaa maanta soo gaadhay dimuqraadiyaddii dhaawac weyn baa soo gaadhay ceeb aan laga sheekayn karin baa somalilan ka dhacday waa cid yacnihii waa dagaal taarget gaar ah cid gaar ah lagu wada weeyaan waana laga wada xisaabtami doonaa dadkana ma ilaabi doonaan insha allahu tacaala
يا احمد هو